بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن صاحب بيال هلكني ونحرك وررك كسر وادا برمشرتك إن قضبضنا إن وحوق الدورون مدحنا الصومالية حسن الشيخ محمود عمر كلام مرايا ذا كذا العدي مدحنا مامل كبوتلان سعيد عبد الله الدني يبوتلان أو سعد لو وشاجي إن لجمر ما أن لبه نين هذا وادا وندون تان صاحب بيال داوديال بوتلان مكودا واقي كرتا غوني سوتاك لاميدا سيدا سومالي لانو كودا واقضايبا وان ايدين سو قد بيدونا صاحب يال داود يال كالتاقا بوتلان يو سوماليا محا ديباتاو كوچرا وان لفقوري دونا مدحين حسن شيخ محمودنا ارنتان سيدا ومارين يو محالبا ميسي واميد او كوكالا جرا يو سوماليا دا مديسان ايهاتن سوماليا لان كاقوضي وان ايدين سو قد بيدونا صاحب بيال داود يال برامشكينا ايانا ديرادة كوساري دونا حيسا داود حيسا حسن شيخ محمود ايا سعيد عبد الله محمد داني تاسو كاسي دارتي هدابا محاد عاي وادان داود اللاسعين هالكان كاقبغو مرايكنكا او ملايين دولار قد ديقاي سوماليا سيدو كالوان ايدين سو قد بيدونا شركي علمدا سوماليا دي لسو قبقبي باق اللو قد ري ايدامدا قلب كاسيدا iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed kuwaas oo Al-Shabaab la macaamila lacag baad siiya ayaa idin la wadaagi doona saaxib daawade sidoo muqaalka ay la garay faafi nagu soo biir subscribe ino sar channelka program balaalka si durbadiiba degdeg u weeshaan xogeena warbixinadeena iyo muqaaladeena saaxib daawade lagtu wayno miimaanay maamin markana aan gudagalno faaqidada qodobadeena xisadda u dhaxeysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Maxamed Dani ayaa ka sii dartay maalmiyeenu ka soo gudubnay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa qaaday talaabo uga sii dareysa xisadda haatan u dhaxeysa dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland kadib markii ay magacaabeen taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliyeed golaha ayaa xilkan u magacaabay General Sulub Ahmed Firin oo hore u ahaa wasiir ku xigeenka wasaaradda gaadiidka sidoo kalena ka soo jeeda dhanka Jubbaland arinta sii hurinaysa xiisadda ka dhaxeysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Maxamed Dani ayaa in ninkii labaad oo Jubbaland ka soo jeeda maanta xil sare looga magacaabay dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay xusid mudan tahay in Puntland ay hore uga biyad diiday magacaabista ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna ka soo jeeda dhanka iyo Jubbaland tani ayaa sidoo kale muujinaysa in fursadaha ugu badan uu madaxweynuhu siiyay Jubbaland oo mar xulufa dhow la ahayd Puntland walow haatan ay kala tageen talaabadii ugu horeysay ee uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd magacaabista ra'iisul wasaaraha ka gadaal dib u doorashadiisii 15kii May ee sanadkii hore 2022 ayaa xudun u noqotay inuu dani ka baxo xeendaabkiisa isla markaasna uu galo difaac siyaasadeed Saciid Cabdullaahi Maxamed Dani ayaa wixii markaasi ka dambeeyay caaro kala dul dhacay dawladda federaalka Soomaaliya isaga oo la soo baxay dhaqan siyaasadeed u muuqda dagaal toos ah dawladda ayaa kadib xeelal dhowr ah markaasiba balse aan weynayn siisay Puntland si kastaba ahaatee dadka siyaasadda falaqeeya ama u dhunduleela ayaa rumaysana in waxa keliya ee dani ku qanci karaay ay ahayd xilka ra'iisul wasaaraha ama jago kale oo weyn xilka taliyaha booliiska ayaa noqon kara mid ka mid ah xilalkaasi waaweyn si kastaba ahaatee go'aankii golaha wasiirada ayaa muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu albaabada ka xirtay maraayadahana uu ka dalacday madaxweyne Saciid Cabdullaahi Maxamed Dani oo doorashadii u dambeysay ay isla soo gaareen wareegii labaad kadibna uu Dani u taageeray si loo jibiyo farmaajo oo laga adkaaday dhankiisa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Maxamed Dani ayaa dhawaan qaaday tallaabooyin ka dhana dawladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu ku dhawaaqay in Puntland ay u dhaqmeyso sida dawlad madax bannaan oo kale inta laga helayo dastuur rasmi ah go'aankaas oo hadalheyn badan dhaliyay ayaa loo sababay in uu salka ku hayo khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha oo ay isku hayaan maamulka sare ee dalka kadib markii uu dani waayay
حلك رئيس الوزراء أو سيدا سيو قفرتي حسن الشيخ محمود سيكستبا تيلمؤغا سيدا يوح نقون دونان بالا سيوحا هذا الهين اي كدلتي مقا عابستا تليا عصب ما دامو يهي ننكي الله بعد يكسو جيدا جبالان إسلام مركا عنا حل سرى كاقبت دولاد دردحي هالكي ويري كاقات سنتا اي بوتلان مركا لغر ريبوكو حيجي نظر لبدا قلي باربانكا او اي كوهشي دورشو هذا صاحب يالدا وديال سعيد عبد الله محمد دني يا مدحينا الصومالية حسن شق محمود يا سيك لفقادي كدي مركي قلاه وزير الصومالية أي أمك عابين جنرال سلوب أحمد البرين تليا سب إذا مدى بوليسك الصوماليات حجارة يا اللي هي سلوب يانا لكيني وحان دني ويا هاي بنينا نكوقا إن أرنتاس ما دام سلوب وكسو جيدو ديقان ذا مامول قبلاتك جبالان أي وكارميو مدحينا مامول كاس احمد محمد اسلام احمد مدوبي ولي صاحب يال داوود يال برامج رد كنا يان كو غد جرنا قيبي دخه برامج كنا وا مرينا مركلان كو خصوصيو ان اميت غار اين ولهدا ان موقال كان لا غليس سي فافيسو سيدو كلنا غارسي صاحبداده كلي سي موقال كان مركاسي با لاغو ساران ونا سي فافيان لاكتنا اينو ميمانه المامي صاحب مركانا دينا كلا انا بارنو مريكان كا ايام ملايين دولار او ديقاي سوماليا Samantha Bauer oo ah maamulaha hay'adda USAID ee Mareykanka oo soo gaartay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa talaadadii la kulantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo ku dhawaaqday taageero hor leh labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda bini'aadnimada ee dalka horumarinta la qabsiga cimilada iyo taageerida dagaalka aan caadiga ahayn ee dawladda federaalka ay kula jirto إن لا يريد سامين تحن إيه الشباب كل داي سوماليا وغهرين سامانثا باور أيها كتاسي دي سيداتكي كلين تيوير راضي إيه دالك دوان كفولي سيكو أحد الشباب وحينا بلان قادي إن إيه قرب استاقي سيداتك سوماليا حلقان وليبا أو إيه هوين وقبان دانكي سامدحين حسن الشيخ محمود أيها وغماد إن إليا ما وغماد نخي مريكن كبحينتا سيدح ميلو اللبان ميلو كميدا دمان ديقضا دقالها كوبا حييا وحكا قباشادا عبارها تاسي اوضان كو دواد هال دبيع سيدح بليان او دولار تان ايو بلوغي سند مالي ديد كلابادا كلابيا لاباتان سيدو كلاي وحايا سلقرتين ان ديبلو ابابلو تاقير عالميا او دير ياسلو مالقليا قرمتك عبارها الصماليا او وجيسا صورتا قلن مدا حلي روباتكي لحاد او قول دريستا kulan kana ayaa waxa sidoo kale lagu soo hadal qaaday sidii loo heli lahaa habab kale oo casri ah oo waara oo wax looga qabto isla markaana loola qabsado isbeddelka cimiladu ku yeelanayaan sugnaanta cunnada ee Soomaaliya waxa kale oo isku raaceen in la isku dubo dadaalada lagu dhiirigelinayo maalgashi ballaaran oo lagu sameeyo barnaamijyada la qabsiga cimilada iyo u adkeysiga Soomaaliya ugu dambeyn maamulaha USAID hay'adan la yiraahdo ee Samantha Bauer ayaa ku dhawaaqday $5 million oo USAID ay gacan uga geysanayso gaarsiinta adeegyada degdega ah ee u baahan yihiin bulshooyinka u istaagay kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si kastaba ahaatee Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha sidoo dhow u taageera Soomaaliya wuxuuna sidoo kale ka qayb qaataa dagaalka Al-Shabaab isagoo ku duqaya gobolada dalka kooxda Al-Shabaab ugu dambeyntiina saaxiib yaal Daawud yaal shirka culimada Soomaaliyeed ee lagu soo gabagabeeyay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxa baaq loogu diray culimada waxay baaq u direen ganacsatada iyo sidoo kale ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab hadaba aanu ku horeyno markii hore baaq loo diray ciidamada qalabka sida qodobka koowaad shirweynaha wuxuu ku boorinayaa ciidamada qalabka sida inay si laba laabaan dadaalkooda ku aadan dagaalka jihaadka ee ummada lagu badbaadinayo iyagoo aaminsan inay yihiin kuwa ku taagan wadada xaqqa oo hadii ay ku dhintaan ay noqonayaan shahiid dadkiisa iyo diintiisa awgeed u waayay naftiisa laba shirweynaha wuxuu ku boorinayaa ciidamada qalabka sida in ay salaada iyo alla ku xirnaanta u kaashadaan dagaalka xaqa ay kula jiraan kooxaha qawaarijta
iyagoo salaada iyo cibaadada kale ku ilaalinaya waqtiga waa la waajibiyay qodobka saddexaad shirweynaha wuxuu xusuusinayaa ciidamada qalabka sida inay u dhaartaan ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed waxaana waajib ku ah inay waajibaadkooda gutaan iyaga oo u turaya dadka shacabka isla markaasna ilaalinaya xuquuqda iyo karaamada ay leeyihiin baaqa ganacsatada Soomaaliyeed loo dirayna hal qodob ayaa lagu soo koobay shirweynaha culimada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay dawladda ku gacansiiyaan gudashada waajibaadkeeda qaranka iyagoo gudanaya waajibaadka ay dawladdu ka rabto kuna kaalmeeyaan dhaqaale marka ay uga soo baahato gudaha saaxiibayaal daawadayaal waa inaga inta warkii aan kala socotay channelkeena ku leedahay YouTube-keena xurka wararka muuqaalkan la galay oo si faafi nabadgelyo kan intii kankiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono.